kusoo dhawaada cashirkii 22-aad ee koorsada Introduction to ICT. Cashirkan waxaan ku baraneynaa haddii keyboardkaaga iyo mouse-ka computer-ka kuugu dhagan ee laptop-ka ah ama computer-kaaga desktop-ka ah. Keyboard-ka laptop-kaaga ku yimid ama mouse-ka haddii aad aad iyo aad u dhibsatay isticmaalkooda oo farahaaga aysan wada gaari karin keyboard-ka ku dhagan laptop-kaaga ama mouse-ku oo dhib kugu yahay isticmaalka touchpad-kiisu, waxaad soo gadan kartaa wax loo yaqaano external pointing device ayaad soo gadan kartaa oo ah qalab kor uga yimid ee mouse ama keyboard ah. Marka si aad u isticmaasho, waxaa heli kartaa laba nooc oo ah midka koowaadi waa inaad hesho external mouse. External mouse adaad computer-kaaga laptop-ka ku dhajiso ayadoo isticmaalaya ama USB cable ama wireless adoo isticmaalaya ama Bluetooth. Kan waa filo, labadaana waa hawada adoo isticmaalaya frequency. Marka Bluetooth iyo wireless ayaa ayaantaan badan, mouse-ka external-ka huna laptop-kaaga wuxuu kaaga dhigayaa mid aad u sahlan si aad u isticmaasho. Midda labaad, waxaa jira keyboard. Haddaad rabto inaad keyboard-ka laptop-kaaga ku yimid aad isticmaalin, waxaad isticmaali kartaa keyboard weyn inaad soo gadato asagoo USB, wireless ama Bluetooth ah. Marka full-size keyboard hadda ka horan soo baranay, waxa uu leeyahay lambarro midigta ku yaalla iyo xarfihiisana si fiican bay u kala fogfog yihiin oo sahal ah si wax loogu qoro.